kulantii waxaan wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo muuqaalkeena xogta habeenimo waan ku soo qaadan doono Chelsea inay ku guuleysatay tartanka Champions League iyo dhowr xogo oo kulmiyay Chelsea inay qaado tartanka Champions League dhowr xogo oo xiga oo kulmiyay sheekooyin dheer oo ku aadan waxyaabaha markaasi keenay in Blues ay ku guuleystaan tartankan iyo xogaha la qoray oo midba midka kale uu ka daran yahay ayaan ku soo qaadan doonaa xogteeda habeenimo haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay oo aad soo booqateen waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saarto channelka gambaleelka furata muuqaalkan like iyo share aad u dhahdo saaxiibada kale ee jecel ciyaaraha si noogu soo biraan mahadsanida aan ku bilaabay xogteena habeenimo sidii intiina badanaad ka warqabtaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea xalay waxay ku guuleysatay oo u dabaaldegtay tartanka Europe ee UEFA Champions League kadib markii ciyaartii kama dambaysta dalka Portugal ay kula ciyaartay Manchester City gool ay ka gaartay Blues ayaa gool iyo waxba kaga badisay kooxda Pep Guardiola ee Manchester City iyadoo Cayaartii uu dhaliyay goolka guusha qaybta hore ee kulankan haddaba ciyaartaasi kadib waxaa maanta wargeysyada waaweyn ee xogaha ciyaaraha daabacay soo gudbiyeen dhowr xogo oo kulmiyay guusha Champions League ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea haddaba caawa xogteena waxaan ku soo qaadan doonaa xogahan la daabacay sida midba midka kale uu kaga daran yahay xogta ugu horeysa waxay leedahay sanadkii 2012 Chelsea waxay haysatay oo goolka ugu jiray 29 sano jir lagu magacaabo Peter Cech kaasi oo ay kala soo wareegeen kooxda Rennes ee Faransiiska ka dhisan sanadkan 2011 oo ay tartanka ku guuleysteen yani sanadkaas ay ku guuleysteen laga hadlayaa haddana sanadkan 2021 oo ay tartanka ku guuleysteen Chelsea waxay haystaan oo goolka ugu jiray xalay 29 sano jir Edouard Mendy lagu magacaabo oo ay kala soo wareegeen isla kooxda Rennes halkaas fiiri 2012 tartanka markay qaadayeen Peter Cech 29 jir oo ahaa kooxda Rennes ay kala soo wareegeen 2021 markii ay tartanka qaadayaan 29 sano jir Edouard Mendy isla kooxda Rennes ay kala soo wareegeen xoguhu waa kuwa aad markaas la yaab u leh oo anigu qudhaydu aan ku wareeray xogta labaad waxay leedahay finaalka koobka Isbaanishka sanadkii 2012 markii Chelsea ay ku guuleysanaysay Champions League wuxuu u dhaxeeyay Barcelona iyo Atletico Bilbao isla sanadkan oo Chelsea Champions League ay qaadana wuxuu u dhaxeeyaa Barcelona iyo Atletico Bilbao oo horeba u ciyaaray marka waa xog kale oo la yaab leh oo naga yaabinaysa xogta saddexaadna waxay leedahay dhalashada Thomas Tuchel oo tababaraha Chelsea waxay ku beegan tahay 29 bisha tababaraha ku guuleystay Champions League ugu horeeyay Chelsea Robert Di Matteo dhalashadiisuna waxay ku beegan tahay isla 29 bisha Di Matteo dhalashadiisu waa 29 May UEFA Champions League final 2021 waa 29 May waqtigii u dabaaldegtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea Blues waxba isku soo xuraansanayo leh taariikhda iyo rikoorada caawiya xalay sidoo kale qodobka kalaama xogta kale waxay leedahay Lionel Messi wuxuu qasaariyay rigoore kulankii knock-out-ka Champions League sanadkii 2012 waqtigaas rigoorada uu qasaariyay kulan ka tirsanaa wareega knock-out-ka tartanka Champions League rigooradii uu qasaariyay waxay keentay Chelsea koobka ay qaaday isla sanadkaas fiir markii isla sanadkan 2021 Lionel Messi ayaa rigooro qasaariyay kulankii knock-out-ka Champions League ee Paris Saint-Germain rigooradaas uu qasaariyay marka haddana isla Chelsea tartanka ay qaaday oo sanadkan xalay iyada u dabaaldegtay xilli ciyaareedkii October 2012 Manchester United waxaa looga badiyay kulan Premier League 6 gool iyo gool iyadoo oo nin casaan uu ka qaatay waqtigaas isla xilli ciyaareedkan bishii October Manchester United ayaa looga badiyay 6 gool iyo gool waxaana laga saaray Martial oo casaan kulankaas isna qaatay marka xoguhu fiirsi isaga duween October 2012 October 2020 wax la ciyaarada Chelsea ee koobka qaaday xitaa Manchester dhankeeda caawinaad dhinacay ka keenaysa oo rikoorada dhinacay ka soo galayaan marka kabtankii Chelsea John Terry habeenkii ay qaadayeen tartanka Champions League wuxuu ahaa 31 sano jir sanadkii 2012 John Terry 31 sano jir uu ahaa kabtanka haatan Chelsea Cesar Azpilicueta waa 31 sano jir xalay markii uu qaaday tartanka UEFA Champions League yaabaya meel la yaabteen waxba isku soo aadaya waxba dhinac ka imaanay Chelsea dhinac waliba laga qurxinaya Champions League qaada wallahi Chelsea taageerayaasheedu wararkan oo kale aad ay ugu raaxaysanayeen oo ku farxayaan dhinac waliba wax ka keenayaan xogaha ka waran Drogba wuxuu dhaliyay 6 gool laba madaxuu ku dhaliyay
saddex lugta bidixuu ku dhaliyay halna lugtiisa midig uu ku dhaliyay sanadkii 2012 Chelsea-na koobkay qaaday sanadkan marka Olivier Giroud wuxuu dhaliyay 6 gool Champions League laba madaxiisu ku dhaliyay saddex lugtiisa bidixuu ku dhaliyay halna midigtiisa ku dhaliyay fiiri wax walba isku soo aadayaan marka Chelsea waxaad moodaa dhinac waliba rikoorada inay ka caawinayeen Champions League inay qaad uu lahaa marka taageerayaashu wax qurux badan ay kulay u tahay rikoorada noocan oo kala markii ugu dambeysay ee Chelsea 5 gool laga dhaliyo iyadoo Stamford Bridge ku ciyaaraysa xilli ciyaareedkii 2011-2012 kulan West Bromwich ay la ciyaartay ayuu ahaa sanadkaas marka koobkay qaaday shana looga dhaliyay Stamford Bridge 2012 West Bromwich ka dhalisay Premier League ciyaartay Premier League qaada xilli ciyaareedkan marka fiiri Chelsea 5 gool looga dhaliyay Stamford Bridge isla West Bromwich kaga dhalisay waxaana ay ku guuleysteen Champions League hadana rikoor kale oo ka yaabinaya wax waliba Chelsea dhankeeda aaday kaga qurxayeen marka la eego mararka qaar waxaad leedahay Chelsea ama yaabta koox tun weyn oo in la taageero mudan ama taageerayaasha Chelsea ku biira mararka qaar waan isdhaha si u tun weyn yihiin iyo awoodooda iyo lacagaha la gelinay waa koox kubadda cagta daacad ay ka tahay marka waa soo jiiteen kooxdaas raali ahaada laakiin taageerayaasha kale yani inaan taageero maana waa soo jiiteen yani kubad ahaan iyo qaab ahaan iyo rikoor ahaan kadib 14 kulan oo Roberto Di Matteo tababaro uu ahaa Chelsea markii uu ku guuleysanayay Champions League goolihiis waxa lagu qadaray 71.4% isla tooqal marka 14 kulan oo uu ciyaaray ama uu maamulay Chelsea goolihiis isla heerkaas lagu qadaro ah 71.4% waxba isku soo aadinaya Chelsea ayaa wajahday koox Spanish ah oo ahayd Barcelona semifinaliski kadib markii ay soo garaaceen kooxda reer Portugal ah quarter finaliski xilli ciyaareedkii tartanka ay ku guuleysteen ee 2012 bal fiiri xilli ciyaareedkan marka Chelsea waxay wajahday koox Spanish oo ahayd Real Madrid semifinaliska kadib markii ay soo garaaceen koox reer Portugal wareegista dhamaadka tartankan halkaasna wax kale isaga soo aaday Chelsea maxay wax isugu soo aadayaan wax qurux badan runtii isugu soo beegmaya Chelsea waxay wajahday koox Spanish la yiri oo Real Madrid ahayd semifinaliska xilli ciyaareedkan quarter finaliska waxay ku soo reebtay koox Portugiis sanadkii 2012 tartankii qaadaysay wareega semifinaliska waxay ku wajahday koox Spanish oo ahayd Barcelona sidii dhamaadkan waxay ku soo reebtay koox Portugiiska ka dhisan marka wax waliba way isla lahaanayaan marka deegta uu dahan Chelsea waxay ku guuleysatay UEFA Champions League markii ugu horeysay 2012 sanadkan 2021 Chelsea ayaa mar kale ku guuleysatay tartanka Champions League wax badan ayaa Blues isugu soo aadaya dhacdooyinkan la yaabka leh ayaana si weyn caawa baraha bulshada loogu hadlayaa Chelsea-na waa boqorada Europe waana koox u qalanta intaasi in ka badan inay ku guuleystaan ay taageerayaashoodu leeyihiin hadaba daawada u soo aragtaa waxyaabahan isku soo aadaya dhacdooyinkan